xilkan kuleeba qurux looma soo doontee waxa weeye xilkan aad iyo waxa lagaga tagaa iyo godob ninkan aad iyo godob kaga tegin waxba ma qaban aad iyo godob waa inaad wax jiidhaa wax qabataa dadka qasabtaa wax ka faramaroojisaa maaragta wada banaysaa guri dumisaa haddii aad dowladda hoose tahay haddii aad iska fadhido tiraad halkaa wax iigu imaan bismilaysanaya taa waxba maad qaban waynu dabarsi tegaynaa oo waynu baa tegaynaa oo waynu qaylinaynaa ma aha inaan u qaylino oo keliya maalinta nin la taabtay xilka laga qaado inu reer ibra xil laga qaaday waa inaynu dalkan dhaqaalihiisa iyo inanka yarjeebkiisa u dagaalano wey